أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحان ربا إن أمد الصوماليات للسعود سيو حالة الدلك إيا رماها تاغن سيدة أن لسعونه منذ حلات كبارلمان كفدرالكا waxa uu ku ekaa 27 December 2020 halka muddo xilhaynta sharciiga ah ee madaxweynaha ay ku ekayd 7 February 2020 hadaba mas'uuliyiinta muddadaas loo dhaariyay in ay dalka hoggaamiyaan waxa waajib ku ahaa in ay ka shaqeeyaan qorshaha looga guurayo muddo xilaadka xiga marka koodu si dhamaanayo oo ah doorasho sida uu tilmaamayo dastuurka dalka. Nasiib darro arintaas ma dhicin sababtu sidii ay doontaba ha ahaatee waxaan u ekaanay dal aan lahayn nidaam awood isku dhiib oo aan la jaanqaadi karin dunida maanta iyo dowladnimada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee waxaa la galay dadaallo aan loo kala harin oo dalka looga badbaadinayay in uu galo xaalad hubanti la'aan ah. Waxaa khalqal galay amnigii, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii dalka, waxaa shaki weyn galay saaxiibada Soomaaliya taageera, waxaa kor soo martay cabsida ah in dalku galo xaalad aan la garanaynin meesha ay ku dhammaan doonto. Hooyo iyo aabba kasta waxay bilaabeen in ay ka fikiraan mustaqbalkii ay carruurtooda u qorsheeyeen iyo waxa iska bedeli kara. Ganacsade kasta waxa uu bilaabay in uu ka walwalo maalgashigii uu muddo dalka ku soo sameynayay. Rajadii wanaagsanayd ee mustaqbalka ayaa shaki ku yimiday. Intaas oo dhan waxaa sabab u ah in hoggaamiyeyaasha qaar ay ka goos adeegeen fulinta wixii ummadda Soomaaliyeed ku soo heshiisay oo ay ka mid ahayd maaraynta doorashooyinka xilli kala guurka ah. Xaaladdaas jirta awgeed waxaan bogaadinayaa odaytinimada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo inta badan si ay u turis ku jirto ku wajahay marxaladii la soo dhaafay. Waxa u taagnaa meel dhexe oo koox walba ay u arkayso qof ku taagan fulinta heshiisadii la gaaray. Wuxuu caddeeyey ugu horreyntiiba in aanu murashax ahayn. Wuxuu ku guuleystay inuu ka hortago in Muqdisho dhiig ku daato bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Wuxuu maareeyey xalinta khilaafkii guddiyadii doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu maareeyey khilaafkii gobolka Gedo iyo ugu dambeyntii khilaafkii doorashooyinka kuraasta Soomaaliland iyo habraacyadii muranku ka dhashay. Haddaba waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dadaalada ra-iisul wasaaraha si aan uga baxno jahwareerka taagan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxda dowlad goboleedyada oo kaalin weyn ka soo qaateen sidii loo soo gaari lahaa meesha maanta la taagan yahay oo ah in ay doorashadii dalka bilaabatay. Waxaan ugu baaqayaa in ay mas'uuliyadooda gutaan oo aysan doorashooyinka u hakin khilaafka taagan awgii. Faa'iidooyinka nidaamka federaalka ah ayay ka mid tahay in waxa Villa Soomaaliya ka dhacaya aysan saameyn badan ku yeelanin Jowhar, Garoowe, Baydhabo, Dhuusa Mareeb iyo Kismaayo. Intaba maanta dalku waxa uu leeyahay xukuumad, guddiyo doorasho iyo xaaladda taagan awgeed golo wada tashi oo marjac u ah markii loo baahdo. Nidaamka federaalka awgiis waxaan ka badbaadnay in ay jirto hal meel oo uu dalku ka burburi karo dhammaantii. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay mas'uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay, waana midda amniga oo ay ugu horeyso la dagaalanka cadowga nabadiidka oo lagu yaqaano ka faa'iideysiga
marka ay xaaladahan oo kale taagan yihiin. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo cidda hawl idin dirayso iyo hawlgalka la idin diraayo waxa uu yahay. Waxaa si gaar ah u xasuusinayaa taliyayaasha ciidamada in ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda iyo dana gaar ah ciidanka loo adeegsado oo muwaadiniin aan waxba galabsanin la dhibaateeyo. Mas-uuliyaddaas waa mid shaqsi ah, adiga ayayna dusha kaa saaran tahay. Taliye madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare Roble, adiga ayaa magacaabay, isla adiga ayaa kowdii May noo sheegay inaad ku wareejisay arrimihii doorashada iyo amniga dalka. Billaa caleyk waa kala noqday, ha noo sheegin maanta, ilaan caqliga caadiga ah ma aqbali kare. Mudane shalay ayay ahayd iyadoo doorasho laga hadlayo marka aad ceyrisay ra-iisul wasaarihii hore. Taasi iyo midda maanta taagan waxay muujinaysaa ugu horreyntiiba in wax doorasho la yiraahdo aysan qorshaha kuugu jirin. Mudane dalka dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Ugu dambeyntii, talada aan siinayo mudane Farmaajo iyo saaxiibadiis waa in aysan Soomaaliya uga darin, haddii aysan Soomaaliya ka fikiraynina ugu yaraan mustaqbalkooda ha ka fikiraan. Hadal jeedinteyda waxaan ku soo gunaanadayaa arrinka Ikraan Tahliil Faarax ee taagan maanta. Qoyska Ikraan waxay dacwad geysteen maxkamad sharci ah oo dalka ka jirta. Mudane madaxweyne, cadaaladda garab istaag, waa waxaad u dhaaratay oo qoyskaas dulmiga tirsanaya u heli. Waa waajib diini ah, mid dastuuri ah, mid damiiri ah. Intaba damiirku ha ku danqado mudane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan taleefoonka shaashadda kaaga muuqda ku soo dir ra'yigaaga ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxa adag iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya qarka u saaran tahay in ay gebi ahaanba burburto. Fadlan magacaaga halka aad joogto 3 daqiiqo ku soo koob ra'yigaaga, kadibna waa soo dayn doonnaa haddii uu alla idmo. Waa mahadsan tihiin tiim Calan Sida Media. Fadlan nala joog. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.